السلام عليكم مدن يا مروين كل فدي كان وحن كبران دونا سيد قفك ويسود ديوان قليو مودل ك كدي مركي وديوان قليو تختار كجناسيكا عاديا تختار كجناسيكا قفل بام عميلة وحا ويدينا يا جيميل أكاونت جيميل أكاونت كاس أيا لقود ديوان قلينا يا ده بدينا قفك مع عميل كا وحا أصور دعية إيميل نوعا أو كلاه إيميل كان وحا صور دريا وكسور دعية ويب سايت كهرمانينتا يلا ترينتا جناسيكا إسلام كان يوزر نيم أكاونت أيا قفك لو سميه مع عميل مركي جيميل كاي إيميل كان أو كلا كهشو فضلا waxaan ka codsanayaa inaad gudaha u gasho dabadeed marka gudaha gasho waxa ku muuqanayo arkaysa waxa lagu siiyay username iyo password walaal waxaan ka codsanayaa username iyo password ka lagu siiyay qoro marka hore warqad ama buug ku qor username ka halkan la siiyay ninkan Cali Botan Cali waxa weeye macmiil 1 باسويت كيسنا وحوية فلامينجي او عمسيرو 8K فلامينجي اسكا هوبي ولغا يالها يوسر نيم كي باسويت كاد قرانيسو هدي اد اسكا قلب دمجلي كريسي انتا مركا قراتو والال وحا اد سميني سا لينكيغ هوس كموغضة oo consultancymodelclub.com ah ayaa ku dhufanaysa linkigaas wuxuu ku geynayaa website-ka meeshaasoo aad iska diiwaangelisay meeshaasoo aad casharadaad ku qaadan karto meeshaasoo kugu hoggaamin doonta qolka aad ku yeelanayso moodelka halkan waxaa ku qoranaysaa website-ku waa sidaan buu u eg yahay horumarinta iyo la talinta ganacsiga halkan waxaan ku qoranayaa username keygi oo ahaa macmiil 1 aniga oo ah Cali Botan Cali halkan waxaan ku qoranayaa username key system ku isii ama moodle ku isoo diray waa flaming 08k dabadeed waxaan leeyahay login dawali wuxuu igeenayaa qolka moodle ka aan ku leeyahay laakiin shaqo badan baa ii dhiman shaqayr ayaa ii dhiman shaqo badan ma waa iga diida waa ku noqonaya waa dhacdaa inuu ka diido maxaa yeelay errors ama qaladaad yar yar oo jira laajligeed ayuu kaaga diidayaa hadaba waxaa laga rabaa inaad dulqaad muujiso ayaa laga rabaa mudane markaan qoro username ka waxaan qorayaa password kaan qorayaa dabadeedna log in baan leeyahay mar walba aniga waxaa laga rabaa inaan iska hubiyo username-ka iyo password-kayga halkan waxa weeye username-kaygu waa macmiil kaliya one malaha intaasaan qalday waa ku noqonaya waxaan leeyahay halkan macmiil ayaan leeyahay macmiil bas baan qorayaa dabadeedna password-kaygina waa qoranayaa this is normal person qofka caadiga ah sidaasaa ku dhacda laakiin ha ka sabrin fadlan ku noqnoqo bini aadam baa tahay waxbaad qaldaysaa haddaad ku noqnoqoto u fiirsato xaqiiqatan waa aad saxaysaa ugu dambayntii hadda waxaan si toosa u gelaynaa qolkayga moodelka qolkan waxaa iska Cali Botan Cali isla markiiba moodelku wuxuu weydiinayaa inaan passwordka bedesho change password ayuu ku leeyahay si aad u bedelato waxaa loo baahan yahay inaad marka hore samayso current password passwordka hadda qoro midka uu ku siiyay emailku ama passwordka emailka kugu soo dhacay qoro ee aad ku soo gashay hadda qolka flaming 08k waa iska saxaya flaming 08k new password samaysuu leeyahay new password oo aadan cidna u sheegin baad samaysanaysaa
هذا باسويت كي أنا عندنا مشي جي ويقرصون يهي وباسويت كان استعمال دونه المستقبل كأن قل كي يكسو قلي دونه باسويت كاس فلا معميل باسويت كأد كقلي سقول كاج عصبة سمي سنة يسو وحد كده تا باسويت أتقانه تصلحان فرها سهل كاجا تصلحان إن جيميل هذا إن باسويت كوكا شو باسويت أن إلاوين كديكو هديك لو إلاوي ساتسني وحي كنيسة إنن هنان كي ديوانجلين تقولن دب أقول نقنه ده بده حن لا يهي safe changes هدي عن صحي ويجا أقلانية هدا عن قلبي وحي لا يكون نقه تام عن هيدو حوية the password has been changed ويجا أقلادي password كي ببدلي وحن لا يه continue هلك سأقوله فنايا continue وأهرا أصعه هذا مدل معميل هل كامرك عن مريو وحا عن يشي قول مودل كأه وحا انت بدن دعيسة وحا كوصو بحي ماسيج كان او مودل كلو كوصو دري او مودل كلو تكو ماسيج كان وحي كله يهين ولا الاديق عن كسيني نوا فري فضلا وحا نو اقلاتا ان انت فرتايسمنت كوصو كسما يسان نو قول كاها محايا لي ان قول كاغو ادفرتايسمنت بلوكر با كوتشيرا اما بروسر كاغو ادفرتايسمنت بلوكر بولي هي بلوكر كقاد ولا هداد فهمي كرتا كقاد هدي كلمه مرو با اوكي اسكا دي وكا تغيا واخ مشكله ده مالها ان هلكا ماركا جوجتو سي اد اشكي او اركتو ولا الواحد كو دفنيسا سايت هوم با كو دفنيسا ماركا سايت هوم كو دفتو سي توس و خو كو غينيا ميشا كورسوينكو ايالان meesha korsooyinku ee yaalaan hada korsada aan haysano anagu ama korsada kaliya aan qabno waa suuq geynta korsadaas ayuu ku tusayaa ka raali ahaada qadka ayaa xogaa igu culus walaalayaal ka raali ahaada qadka ayaa igu culus side home ayaan ku dhufanayaa waa markii qolkayga aan soo galo ama mar walba aan soo galo qolkayga si aan casharkayga u tago waxa weeye liiska halkaas dashboardka iyo meeshaas waxa yaala ayaan side home ka tagaya side home ka markaan tago side home ku wuxuu geynayaa meesha course-ku u yaalo qaranada course aan ka helayo ayuu geynayaa wakaas available courses hadda waxa available ama diyaar ah waa suuqinta halkaan hordhac yar ayaa noo yaala hordhacan yarka ah hordhacan yarka ah waad akhrinaysaa waa lagu soo dhaweynayaa meesha waxaana lagu sheegayaa waxa aanu qabanno ama waxa takhtarka ganacsigu u qabto dabadeed waxaad ku dhufanaysaa si kooraska aad u gasho maadaama aad tahay qof cusub hanaankan aan soo maray ama tallaabooyinkan aan qaaday walaal qaad waa inaad qaadaa waxaad leedahay suuq geynta markaad tiraahdo suuq geynta in halkan waa isbedeli doonta available courses kaas waa isbedeli doonta waa isbedesho waxay noqotay enrollment options si aad u ogaato waxa dhacaya hoos u soco wuxuu ku leeyahay self enrollment sama isdiwaan geli dabadeed waxa tiraada isdiwaan geli halka waxa ku dhufata enroll me oo macnaheedu yahay isdiwaan geli wuu ku diwaan gelinayaa wuxuuna ku geynayaa qolkii aad casharada ku qaadan lahayd si toos ah qolkaas oo ah muddada bisha soo socota meesha aan ku wada xiriiri doono qolkan waa suuqgeynta isku jirka suuqgeynta soo dhowow youtube kan yarka ah waa daawanaysaa 10 daqiiqo socdaa waa soo dhoweyn halkan waxaa lagu yiri fadlan akhriso ogeysiinta lifaaqa hoose intaadan bilaabin akhrista casharka walaal hadaba halkaa markaa marayso aad qolkaaga dhex taagan tahay waxaad u baahan tahay inaad sawirkaaga meesha saarato si sawirkaaga aad u saarato halkan fur dabadeed waxaad doorataa profile ku dhufo dabadeed waxaad doorataa list waxa kuu soo baxaya qaanadan edit profile leh
cidii aan sawirka samaysan fadlan tallaabooyinkan aan qaadaya qaad edit profile markaad tidhaahdo liis dheer oo profilekaaga ah magacaaga iyo gmailkaaga iyo meeshaad joogta ayaa kuu soo baxaya liiskaas waa hoos u raacaysaa waxaad arkaysaa fallaar yar oo dhaqdhaqaaqaysa hoos baan liiskan u raacayaa hoos baan u raacayaa liiskan waa kana halkan waxaan arkaa halkan hoos waxay ii soo baxaysa oo soo socota fallaar yar meeshan waa meesha sawirka lagu qaado You can drag and drop files here to add them. Wuxuu leeyahay haddaad doonto sawir waa soo jiidi kartaa waa soo dhigi kartaa haddaad kombyuutar isticmaalayso diskitoobkaaga haddii sawirra kuu yaallaan sawir haafa waad ka soo jiidi kartaa sidaan oo kale usoo jiidi kartaa sidaan oo kale usoo jiidi kartaa dabadeed waad ku sii daynaysaa taa macnaheed waxa weye sawirkaagu profilekaagu kuu galay waa ka maragtaa profileku kuu galay hadda sawirkan umaana baahnin qaabkaas waa qaab loo soo qaado sawirka qaab kaleo iyadana waxaa jira sawirka loo soo qaado oo aada samayn karto waxay tahay fallaadhaasaad ku dhufanaysaa then file beaker buu kuu soo saarayaa file beakerka waxaa ka dooranaysaa upload a file wuxuu kuu soo saarayaa file chooser choose file baad leedahay wuxuu ku geynayaa kombyuutarkaaga dhexdiisa dabadeed halkaas ayaad waxaad ka dooranaysaa sawirka aada isleedahay waa ku anfacayaa ama waad qaadan kartaa pictures baan leeyahay then sawirka io anfacaya cali botan cali sawirkiisii baan soo qaadayaa cali botan cali sawirkiisan raadinayaa si aan u helo sawir ku habboon cali botan cali waa artificial waa fake tusaalaha unbaan kusoo qaadanay cali botan cali sawirkii baan raadinayaa weli fadlan ii dulqaata sababta tallaabooyinkan qof walbo idinka mid inuu qaado weeye si uu sawirkiis u helo tusaale ahaan sawirkan ayaan u qaaday cali botan cali okay baan idhi waa soo doortay then upload file baan leeyahay hoostaas file bikerkii buu ii keenay then upload file baan leeyahay sawirkii wuu ii qaadayaa marka sawirkii wuu ii qaadayaa waa kaas sawirkii wuu ii qaaday sawirkii waa kaas meeshii waxa weeye sawirkii waa haystaa si marka sawirka uu profilekaygii igu saaro hoos baan u degayaa update profile markaan ku dhufto sawirkii wuxuu noqonayaa mid aan yeeshay oo profilekayga ayuu ii fuulayaa sida halkaa ka muuqata ama sida halkaa ka muuqata okay haddaba mudane waad isdiiwaan gelisay mar walbo aad qaanadaada soo gelayso waxaad isticmaalaysaa usernamekaaga iyo passwordka aad bedelatay oo adiga keliya aad taqaano cid kaloo kula taqaano ma laha mar walbo aad soo gelaysa qaanadan cali botan wuxuu ku gelayaa macmiil iyo passwordka uu samaystay oo hadda aan la sheegayn maxaa yeele waa password sir ah qolkaas ayuu cali botan cali meesha ku leeyahay qolkaas ayuu cali botan cali meesha ku leeyahay daily maalin walba hadduu kombyuutarka ka gelayo hadduu mobilka ka gelayo dan markii profileku ku keeno isla markiiba waxaad joogtaa waa dashboardka messagekan waa kuu soo dhacdhacaya in badan ignore grey okay iska dheh waxa weeye haddii ala kuranaya side home ku dhufo side home wuxuu ku geynayaa meesha casharku yaalay side home koorsadaadiibuu ku geynayaa markaan wax diiwaangelin uma baahnid waad isdiiwaangelisay toosaad u gelaysaa qolkaagiibuu hore kaa dhexdhigayaa then youtube-kan waa daawatay qoraalkan yarka wuxuu ku leeyay fadlan akhri ogeysiinta lifaaqa hoose intaadan bilaabin akhris akhrinta casharka walaalayaal qof walbo idinka mid ah waxaa waajib ku ah mar walbuu qolkiisa soo galo inuu ogeysiiska ku dhufto ogeysiisku waa meesha keliya ee aan aniga idinku ku wada xiriirin karo ogeysiiska kow
iyo aqoon isweydaarsiga labada meelood baa naga dhexaysa oo aan ku wadaagi karnaa wax isweydiinta iyo macluumaadkaba. Ogeysiin kaliya maaha, meeshaan akhbaarta guud iyo ogeysiiska ayaa qolkan laga helaa. Hadda anigu halkan waxaan soo bandhigayaa ama aan idin ogeysiinayaa koorsadan ku dhufo meesha discussionka hoostiisa ayaad mar walba ku dhufanaysaa. Waxay ku geynaysaa ogeysiintan waxay ka hadlayso, waad akhrinaysaa ogeysiintan, waa hordhac, waa soo dhaweyn, waxay isugu jirtaa soo dhaweyn iyo barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay, barnaamijka wuxuu ka kooban yahay, iyo gunaanudkii, iyo sidoo kale macluumaad aan kaa siinaya qaabka aad iila soo xiriiri karto. Cid walba idin ka mid ah oo moodalka qof ku leh, waxaan filayaa in ogeysiintan ay akhrisatay. Dan waxaan ku noqonayaa meeshii gurigeyga ama meeshii guud ee casharadu yaalayn ama gurigeygii. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa qof walbo moodalka soo galow, tallaabada ugu horreysood qaada waxay noqonaysaa ogeysiinta inaad akhriso. Waa markaad cusub tahay iyo markaad cusbeynba. Tallaabada labaad ee aad qaadaysaa waxay tahay isbarasho. Waa markaad cusub tahay keliya. Isbarasho waxaa laga rabaa inuu iskaaya baro qofka cusub. Qofka aan cusbeyn ee isagu iskaaya baray mar hore uma baahna inuu mar labaad iskaaya baro. Qofkii cusubow isbarashada ku dhufo. Markaad isbarashada ku dhufato, walaale, waxaan kaa rabnaa inaad iskaaya barto ood noo sheegto cidda aad tahay, waxa aad tahay, waxa aad qabato, iyo waxa la midka ah. Meeshaan dad fara badan oo walaalaheena ayaa iskaaya baray. Waxaa ka mid a walaalkeen aadan cabdiraxmaan aadan, waxaa ka mid a walaalkeen mahad, walaasheen nabiil, yaasir, cabdullah, cumar, maxamed, and so on. Walaala, marka waxaan kaa codsanaynaa si aad isku kaaya barto, horta marka hore fiiri walaalaha waxay qoreen, kasoo qaad barasho wacan dadka igu cusub oo dhan, aadan bal aan barashadiisa galno. Aadan wuxuu yidhi magacaygu waa cabdiraxmaan axmed, oo soo koobay. Walaale, intan keliya kaama rabno, waxaan kaa rabnaa isbarasho dhammaystiran adigoo raalli ah. Fadlan iskaaya bar. Walaalkeen aadan waxaan u malaynayaa bostiga wuu ka qaldamay, bosti kale ayuu sameeyey, bosti kale ayuu sameeyey, bostiga kale aan fiirina bal waxaa ku jira. Aadan cabdiraxmaan aadan buu yidhi uu uga dhigay ciwaanka. Walaalkeen aadan muxuu qoray haddaba? Walaalayaal, ka raali ahaada qadka ayaa nagu culus, ka raali ahaada qadka ayaa nagu culus. Walaalkeen aadan warkii waa soo koobay. Aadan waa iska daynaynaa, walaalaha kale ayaan fiirinaynaa. Waxaan ka socdaa shirkadda dayax electric ayuu sheegay aadan. Laba basti buu kala sameeyey, walaal ha samayn, bal aan fiirino walaalkeen yaasir wuxuu sameeyey. Walaalkeen yaasir wuxuu sameeyey, aan fiirino. Yaasir wuxuu yidhi waxaan ka mid ahaa aqoonyahanna ku nool Puntland, waxaan ahay qoraa sharciga ah, waxaan ugu farax aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato koorsadan moodalka. Aniga waxaan sameeyey, waa u jawaabay yaasir. Waxaan idhi mudan yaasir soo dhowow, ayaan ku idhi. Intaas waa ku filan tahay. Haddaba walaalka cusubow ama walaalka qolkiisa hadda helow, waxaan kaa codsanaynaa inaad iskaaya barto. Si aad isku kaaya barto, fadlan waxaa ku dhufataa qaanada yartaa oo ay ku qoran tahay add a new discussion topic. Qaanada ku dhufo. Qaanada laba qaybood baa kuu soo baxaysa. Qayb ciwaanka aad ku qorayso, ciwaanka halkaa fuulaya, iyo qayb aad ku qoraysid waxa ciwaanka ku jira. Uma baahnid magacaaga inaad noo sheegto, maxaa yeelay aad ready profile baa leedahay. Profilekaas ayaa ku sheegaya ciddaad tahay. Bis adigu iskaaya bar, magacaaga keliya ha sheegin. Halkaa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Dadkan u hambalyeenaya walaalayaal,
وحان كفرح سنة هاي إلان كقيب قاتو كورسدان كورسدان وحان وحان أهي قنع صدي هايستا قنع صدي هايستا دكان وكنول وكنول مقال هذا هرقيسا كواتو صالح جستي دابا ديرنا وحان لايا هاي ما هاد سند وقفك أخرياء يا أم هاد علينيا مقعيقا شيقا يا مقعيقا وعلي على مركو لما يئس برشادة انت اسقره عوانك يا همبليو اما وحو كهل وكد ايقان ايا وحو سمعيني هوس بقول ريح ايا دابا يدو حو اللي يبوستي تو فورم معناها يقود بهذا الكيغ ولو ذاك كقيب قلياشا كالي هل كاس وحا عركتان علي وركي سوى نلسو قرسي همبليو واكاس بروفايل كيسي نواكا ايا مجعي سيو اسواته isoo go magciisa muusa qorin laakiin systemka ayaa qoraya walaal marka iskaaya barto fadlan ka bax qanada isbarashada hadaa doonto walaalaha kale baro akhri waa muhiim si dadka qolka ku jira ama dadka wax kula baranaya aad u barato qof walba gal wuxuu qabto ogow ninkan akhri wuxuu ninkan ciwaan ka dhiga akhyaar assalaamu calaykum dhamaan akhyaarta sharafta badan walaalkeen umar umar abdiqaadir aadam hanar عمر محو يرى هذا سلام قويري وحانا هاي قناع سلادة كان لولكي ودوغا وحان كفر حسنا هاي إنا كم النغلو قناع ستادة فرصادة هاد هابيقا أو هلاي وحبر شادة مودلك أو أن أغوما هاد علينا يو خوش أصدادك سو دياريي أنا قناع أجوا بحال ولا عمر سو دوو قفر بأخري سي أدادك أبراتو أو أن نقوتي قف يقانا دادك أو وحلا برانا يو محايلة دادك أن دوغبا إذن دحمري دونتا قفر بمركة وحقبتو إنا تقانا قفل بوحة كفا إيدي كتوين تقانا ولا المركي آد إسبرا شادة سميسيد وحن كاعد سنيا نهدي ألا كوروية هاي بيش كوات بيش اللباد بان كوة كو ديدة أيو كورس كفرما يا مركو كورس كفرما ويسيس كمركا داخلسيد ود إسكاية برتيد ولا الوحة قليسة ونكاربا إنا تقشو إن أكور قلي دهوري أكور قلي دهوري بحي معنى الله يضحي هذا وسؤال u kurgelida hore inaad gasho ayaan kaaga baahanahay u kurgelida hore waa pretesting waxaan doonayaa inaan ogaado aqoonta aad u leedahay suuqgeynta u kurgelida hore waa dhowr su'aalood afar su'aalood meelaha suuqyada waana multiple choice su'aalo adag ma aha su'aalo adag ma aha walaal markaa waxaan kaa codsanayaa inaad barat gashid ama aad ka jawaabto su'aalaha u kurgelida hore su'aalahan inaad ka jawaabto waxay ii fududaynayaan inaan anigu ku dhaydo isbarbar dhigo shalay markaad kooriska soo gelaysay iyo berri markaad dhammayso waxa kugu soo kordhay okay kooriska maxaad samaynaysaa walaale waxaad samaynaysaa sidan ayaad samaynaysaa attempti attempti baa halkaa kuu soo baxaya attemptigii baa ku dhufanaysaa iga raalli ahaada xoogaa yaroo cillada ayaa halkan isoo wajahday iga raalli ahaada cillad yar ayaa halkan isoo wajahday waan saxalinayaa wax yar halkan ayaa kuu soo baxaya attempt quiz hadda halkan waa re-attempt oo waa qof mar labaad isku dayaya laakiin marka ay kugu horeyso attempt quiz bis baa kuu soo baxaya attempt quizkaasaad ku dhufanaysaa dan su-aalihii baa kuu soo baxaya su-aalihii waa kuwaan su-aasha hore waxay ku leedahay sidaan bay ku weydiinaysaa waad akhrinaysaa ama waa been ama waa run baad leedahay anigu waxaan idhi waa been si aan su-aasha labaad ugu gudbo waxaan leeyahay next page oo ah macnaheedu bogga labaad igee
بوغل لباد بو إيجي سؤال شيبان أخريي هل كاير وميل يرو أن جواب كبحينا يو وحان ليا هاي مايا وجواب تيدا كدي مركان سؤال شي أخريي دبادة دو حان ليا نكستي بيج ومعنى يدي هاي بوغل كوحيق إيجي سؤال شي صدحات أيو إيوي ديي ويكو يلو مرنبا ما صوابين مركان سواحان إيري وارن دبادة دو حان إيري بيج كحيق إيجي وجودن بيتي سؤالش وجودن بيسي سؤالش وجودن بيسو واحد إلها رهين سؤالش وجودن بيسو واحد إلها رهين سؤالش وجودن بيسو واحد إلها رهين من ربما بين باه ده بده ده حنقول له فريا وبين وجودن بيتي مركي سؤاله هي ده مالان أو حبي اسمه يهرين واحد يسوى بحياة finish attempt أو محي معنيه ده يهي ده ماستر وأقول له فريا markaan ku dhufto wuxuu ii soo saaray liiskan meeshan laba option buu siinaya reattempt inaan ku laabto oo aan isku dayo mar labaad iyo inaan hadii la ku rooyahay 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 en dhameystiro في attempt وهم هدي أن ربينا كل لابتو هدي أن ربينا good bio submit and finish أيان دورنا يا submit and finish يقولوا فوق وحول إلهي هاي حقيقين نحن حقيقين يا وحول إلهي هاي مر هدي أن good bio ما أودي don't it إن تجوابها بدشيت وحن إلهي هاي submit وحول يسوع سار يا list there أو نتيجة دي امتحانك انقلي ليس دير او نتيجة دي امتحانك انقلي ليس كدير درجو السينة يا ليس كدير واكنا وحو إلهي هاي ديت كيبو قرية دابا ديت غريب كيب واشن معنية دوا بقول كيبو كنتم بوندل قود وحي هي طبان طبان وحان كينا شن مينيس بقول كيبو كنتم بان كيني إسلامركا وحو السينة يا سؤال والبو انقل دي يتواب تيدا يسؤال البو عن صحيح جوابتينا مدى سوا قلدي جوابتين واصلان مدى واسحي اسلا جوابتين واسعان واي صحي هابو ايري مدى واقلدي او ماشا عن وارنكا ايري وابين بيه جوابتين صحيح لاواتنا هوستا سنك اخر سنة يا مدى او قدن بيه سنة واسحي جوابتين هوستا سنك اخر سنة يا هدي انا كل ابنين finish review وكبحيا هذا بح دبادات واحد يفرن إن المرة بعد إسكت ضيوا في attempt quiz هدي أنا عيل قبوا وإسكت ضيوا لكن واحد كل شيء يا مدرنا معمل هل كان المرة كي أن تشوفنه وح أهمية مرها أما وح مهمة معها إن كل على بتو quiz كجهريو محيّر هل كان واحد دوني ناقن سيرة أقول فيها سنتاي أما واحد أنك فيها سنتاي أيا دوني نا إمل بودا بدل لغوسينا يو أما واحد كل من سماها وعن كعد سنة يا هدي على هرم الإسكو ده يدو أو أتكو قولي ستو أما إنه كيرا هذا هل به شيء أما شن به شيء أما طعم به شيء ولا كد جدب وكور قليل دهارة قفل بوا معمير واحد لاقب به هي هل مر إنه بروحيو مرة بعدكم أسول لا بني سيد من هداد بروحيسو وحوي هل كان علامة بافو ليسا علامة بافو شو معنى هيدو وحوي تلاوة لا سواك الجدوبتي علامة بافو شيء قانا ضايرتا وحي كو موچينيسا تلاوة لا إنا كالجدوبتي دباديت كودا فبرايو إلا طبانك فبرايو وحا فران مايا هردع برنامجك أو وحا اوغو هرريوت برانيسا قيحيتانك اسكوچيرك السوقينتا قيحيتانك اسكوچيرك السوقينتا وابو بوغاس وأنا أخر سنة دونتو بل أنا كله فنو بوغا سيدان وي إسلاتكو غوهر ريو قيحدي إسكوشيك السوق جينتا
هردعي سوماليغاس واناكسن اللوغد دادو كو قران اياد اخرساني ساح سوماليغاس اياد اخرساني ساح ماشي اوغو دنبايسا واحد اوغو تاقي دون تا يوتيوب اما مقال يا موقال فيديو اح مقال يا موقال كا دقيسو الا دور يا طبان دقيقو سعنايا واد كفا ايدي دون تا سي اعاد امو شاحدو اما بوغا دحدي ساعد اصع سعطو فلارتاس واكو سعني ساح فلارتاس بيجكا كوحيقا ايهو جيني ساح واد اخرساني ساح سي اعاد هاد بوغا دحدي ساعد اصع سعطو سيدو كالي لنا عاملك توحا كاقبانا يا ليس دير او انت بيج ابوغو كاكوبين يهي اما انت بوغ ابوغو كاكوبين يهي بوغات ربطا اياد دورانيسا وحان ساكو قولة لنا يا مدانا معميل انا بوغ والبوغ كميدا بوغا بوغا اد سي ترتيبه او اخرساتو سي اد افهمي كرتو اما سي اد افهمتو عشر كوحو كهالله يو inaad fahanta casharku wuxuu ka hadlayo waxay ku fududaynaysaa inaad aqoon isweydaarsiga dood fiican muujiso falaadaas ayaad ka soconaysaa taasoo ku geynaysa hadba boga aad joogta mooyaane midka ku xiga ama halkaas ayaad ka dooranaysaa meesha aad rabto inaad tagto markii boga ugu dambeeya aad tagto oo aad boga kale oo dhan soo akhriso boga ugu dambeeya فلارتو سيدا سينقون إيسا وإسحر إيسا ومعنيه دو حوية ميل كان كدن بيسون كو جيه مالها مركز هادا بوغان آخر ستيد دبي يدع على الأمرتو أو أد فهمتو واتكبح إيسا وحتى إيسا قانا دا أقول إسوي دارسيغا قانا دا أقول إسوي دارسيغو ليس كان بكوتا الله وهل كان qaanada aqoon isweydaarsiga waa meesha aad afkaarta iyo su-aalahana igu soo weydiinaysa aniga saaxiibada ku weydiinaysid waxa weeye su-aashana soo dhex dhig su-aashana soo dhex dhigto adigoon dhihin hebelow ii sheeg su-aashaasaan qabaa dheh ama anigaa kaaga jawaabaya ama qof kaloo kasoo qaybgala ayaa ka jawaabaya oo waxa weeye wax kugu dhaama waxa weeye jawaab baa helaysaa anigu haddaan ka jawaabo ممنوع ما هقف كلينو كجوابه قف كلينو كهدو كوسو جوابه أنا هنا كوسو جوابه يا قف كلا كوسو جوابه يا قف كلا كوسو جوابه يا سلا أركي دونه سلا أركي دونه وح مهم إيه لرا إن برتو أريال مهم كه تسوى أصل لابنا يا بل أكون إسوي درسية أنقلنا aqoon isweydaarsigu waa sidaan waxay la mid tahay qaabkii uu u muuqday isbarashadii oo kale halkan isku jirka suuqgeynta qof baa su-aalna soo weydiiyey just for example qof baa su-aalna soo weydiiyey qofkaani sidaan buu na yidhi afarta qaybood ee suuqgeynta iyo todobada qaybood ee suuqgeynta midkee ayaan qaataa si qofkan haddii su-aasha qofkan uu na weydiinayo ama soo bostigarayo haddii aad wax ka fahamsan tahay walaal ribalaaya baad ku dhufanaysaa walaalka caawi ha ka xishoon haddii aad wax ku dhaanto sheeg waxa aad ku dhaanto walaalka caawi oo sheeg waxa aad ku dhaanto qaanad baa kuu soo baxaysa qaanaddaa kuu soo baxda cinwaankuma qoraysid maxaa yeelay cinwaanku waa isku jirka suuqgeynta qof baa su-aalna soo weydiiyey adiga kuma bannaana inaad cinwaan samaysid laakiin waxaa kuu bannaan su-aasha uu ku weydiiyey inaad ka jawaabto waa kanaa cinwaanku waa qoran yahay bes waxa aad ugu samayn kartaa waxay tahay waxaad leedahay waxa ay ila tahay inaad qaadato afarta qaybood muhiimaha inaad fahanto waxa aan sheegaya laakiin waxaa muhiima qaabkaa wax u samaynaya inaad fahanto taasina waa danta aan ka leeyahay videogan ama maqalkan iyo muuqaalkan
aad qorto jawaabtaada walaal hoos u jii dabadeed waxaad tidhahdaa post to forum. Forumka gee oo macnaheedu yahay iga gudbi aniga walaalkay u gudbi, walaalkaa keliya maaha dadkao dhan baa arkaya. Jawaabtaada dhammaan dadka bahweynta moodalka ku jirta ee qolalka kala duwan ku leh ayaa waxay awoodi karaan inay daalacdaan jawaabtaada. Adigu haddaad jawaab siisa walaalkay mahad, cid walba oo koors ku jirta jawaab waa siin kartaa ama adigay ku siin kartaa. Tusaale ahaan walaal, waxaa dhacday waxaad aragtay ninkan walaalka ah su-aal buu ku soo weydiiyey, su-aashaas nin kaloo walaalka ayaa uga jawaabay. Jawaabta la bixiyey ha bixin adna, haddaad bixinaysana waxaad ku dartaa hadalkaaga waxaan la qabaa hebel iyo waxaad ku darayso. Tusaale ahaan ninka afarta qiimada suuqgeynta ayuu waxiga soo weydiiyey, ama mid kale aan fiirino, aan ku laabanno aqoon isweydaarsiga. Aqoon isweydaarsiga igu celi, qof kale ayaa su-aalna soo weydiiyey qancinta macmiilka. Ninkan su-aal buuna soo weydiiyey ku saabsan qancinta macmiilka ah. Wuxuu yidhi su-aashiisu waa sidaan: waxaan rabaa inaan su-aal fudud weydiiyo kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan. Qancinta macmiilka waxay ku xiran tahay tayada badeecada, maxaa ka qabtaa? Arrintan waa laga jawaabay. Walaalka Cali Bootamba ka jawaabay, wuxuu yidhi qancinta macmiilku kuma xirna tayada badeecada ama adeega, waxay ku xiran tahay sida uu qofka iibiyaha ama suuqgeyuhu u dhaqmo. Haddaad qabtay jawaabtan uu bixiyo walaalkeen oo kale, waxaad leedahay reply. Waad aragtay wixii kugu jira waa laga jawaabay, laakiin waxaad rabtaa inaad xoogaa sii qurqurxisid ama aad wax ku darsato. Waxaad leedahay adigoo u hadlaya qaab akademik ah, qaab professionala, qaab ganacsade. Qofka ganacsadaha waa khabiir oo professional, waa xirfad leh, ma aha qof hadda ka soo galay muxuu ahaa baadiyaha ka yimi, ma aha oona aqoonsiga loo dhaqmo. Waa qof mutacallima, raalli ahaada baadiyaha ma caayayo, laakiin dee qofka baadiye ka yimi ma garanayo sida magaalada loogu dhaqmo. Marka waxa weeye waxyaalo badan baa ka qaldama. Waxaad samaynaysaa, waxaan leeyahay maadaama su-aasha laga jawaabay, anigu waxaan la qabaa walaalkay Cali Bootan, laakiin waxaan ku dari lahaa waxaan ku darayaa in tayadu ay tahay muhiim. Bas dabadeed waxaan leeyahay posti walaalkii wuu helayaa, walaalkii keliya ma, dadko dhan ba arkaya. Midda kale waxaa la arkayaa inaan si hufan oo qurxoon u hadlay. Halkaas waxaa ka muuqanaysa inaan professional ahay. Qof walbo kasoo qaybgalaa wuxuu awoodaa ama waajib ku ah ama fiican inuu halkan wax ku darsado, hadduu wax ku darsanayo. Haddii kale uu daalacdo, waxaa laga yaabaa su-aalo fara badan uu qabay jawaabaheedii inuu halkan ka helo. Marka waa muhiim walaal macmiil, waxaa muhiim ah qolka aqoon isweydaarsiga inaad wax walbo la isweydiiyo fiirisood akhriso, maxaa yeelay su-aalo fara badan oo aad qabtay ayaa laga jawaabayaa. Haddii aad wax ku soo biirinayso, walaal ribalay ku dhufo, halkaa waa na qaadaa dhammaanteen. Ha isdhihin nama qaado, ilaa 100 qof ka badan ayuu qaanadan u qaadaa inay ku wada hadlaan. Waxaa lays yiri su-aashu walaalkeen keenay, haddii aad hayso waxa lagu jawaabay wax ka duwan, ribalay dheh, dabadeedna qor. Intaas halkaasaan uga baxayaa, waxaan ku noqonayaa gurigeyga. Walaal, iyadana waxaa muhiima si aad u fahmi karto casharka inaad barato ama gashid qaanada erayada muhiimka ah. Meeshan waa meesha aan ku ururinay erayada la tarjumay ee aan aaminsanahay in badan inay kugu cusbaanayaan. Waad fahmaysaa macnaha, laakiin meesha laga keeniyo waxa loola jeeda ma taqaanid. Waxaa ka mid a isku jirka suuqgeynta,
maxay tahay isku jidka suuqgeyntu waa marketing mix si aad waxaas u barato halkan day marketing mix kelmaddan waxay ka kooban tahay laba eray oo ingiriisi ah waa marketing oo suuqgeynta ah mix oo isku jir ama isku dar ah casharkeena waxaan isticmaali doonaa isku jirka ama isku darka suuqgeynta oo loola jeedo marketing mix haddaa intaa akhriso kelmadda isku jirka ama isku darka suuqgeyntu kugu adkaanmayso and so on erayo fara badan oo macnaheeda laga yaabaa inay kugu cusboonaadaan ayaa meesha yaalla waxaan kaa codsanayaa inaad si taxadar leh u baratid ama aad wax uga akhrisatid qolkan erayada muhiimka ah meeshaan inaad wax ku darta lagaagama baahna waa muhiim waa loo baahan yahay wixii commentisa waa ku daraysaa laakiin waxaad iigu soo dirtaa aqoon isweydaarsiga halkaa iigu soo dir halkan anigaa wax ku dara haddii ay kula tahay in wax aan ka tegay walaal ila wadaag aad baan kaaga mahad celinaya inaad ila wadaagto halkan mudane macmiil waxaad akhrisanaysaa waa erayada kugu cusbaan kara ee kooriska ku jira eray walba meeshii laga keenay tusaale ahaan u kuurgelayda hore waa pretesting baa laga keenay waxaad arki doontaa markuu koorisku dhammaado u kuurgelidda dambe waa postitesting baan ka keenay dabadeed waxaan ku noqonayaa qolkeygii walaale maalin walbo aad kooriska soo gasho waxaan kaa codsanayaa inaad ogeysiinta furto maxaa yeelay ogeysiinta waa meesha aniga adigu aan ku wadaagayno ama aan akhbaarta guud kugu siinayo waa meesha aan kugu sheegayo hadba meeshaan marayno berri waxa bilaaban doona wixii siyaada ah waxa aan kaaga baahanahay waxa aan kuu sheegayo waxa aan kaaga baahanahay inaad ii sheegto waa meesha aan ku kala warqaadanayno ogeysiiska ku dhufo mar walbo aa qolka modelkaaga aada soo gasho dabadeed akhri markaad akhrisid ka tag aqoon isweydaarsiga gal aqoon isweydaarsigu waa meesha aad ka ogaanaysid walaalaha su-aalahay ku weydiinayaan anigu su-aalahan ku weydiinayo jawaabaha laisdhaafsaday aqoon badan baa ku jirta maxaa yeelay meeshaan waxaa wax isku weydiinayo dad ganacsato ah oo expertise ah oo ganacsiga ku jira waa dad aqoonyahanno ah oo ganacsiga si practical ah u galay su-aalahoodu iyo jawaabahoodu aqoon badan baa kaaga kordhaysaa maalin walbo aad mudhalka soo gasho haddaad su-aal qabtana na weydii oo bostigaree haddaad su-aal qabto waa ku dhufanaysaa haddaad rabto inaad akhrisato waa ku dhufanaysaa mar walba waa ku dhufanaysaa dangal walaalaha akhri aqoon isweydaarsiga kan ku dhufo akhri halkan mahad keliya wax bostigareeyey cali baa iman kara doctor shahila iman kara doctor cumar baa imanaya culimmadii oo dhan baa meesha imanaysa nin walba su-aal buu keenayaa ama waxbuu soo siyaadanayaa qasab maa halkan su-aal inaad dadka weydiisid haddii cilmi kugu jiro oo dadka aad dheer tahay ay jirto noo sheeg waxaad leedahay halkaa saasay ila tahay waxaad nala wadaagtaa sidoo kale khibradaada nala wadaag saasaasaan sameeyay hadda koor saasaasaa dhacday khibradaada waa muhim khibraddu waa qayb weyn oo aqoonta ka mid a haddaad rabtid inaad khibrad nala wadaagtid ama inaad su-aalna weydiisid aad a new topic baa leedahay sidaan horey kugu sheegaba aad a new topic waxaa kuu soo baxaya qaanad ka kooban ciwaan iyo meel wax lagu qoro haddaba ciwaankaas waxaad gelinaysaa su-aasha aad rabtay inaad na weydiisid waxaadna gelinaysaa su-aasha aad rabtay inaad na weydiisid iyo tacliiqa tusaale ahaan su-aasheedu wixay ku saabsan tahay goobta ganacsiga iga raalli ahaada goobta ganacsiga sideen ku dooran karaa goob ganacsi oo ku habboon iibinta kalluunka freshka ah kalluunka cusub
الله سو قبطي مركا الله سو قبطي مركا سؤال شاس عن كينو والسؤال علامة السؤال ما أصاريا في المجال ما أسكت دقيا يلي في المجال ما أسكت دقيا قفك أخري وحن ليا وما سنتهي تدكو سيئيك على الآن مجال إيغان كوريا وموسى كسوقات وموسى وتصاري تن خلاص ما أود دقيا دم وحن ليا هي دوستي تفورم ومعنى هذو يهي وركي يقال صاحب بدي قاسي صاحب بدي نور بوسوق ليا واركيا قبت جناسيا وخذ فنيا سؤال شيد واركيا سؤال شيد واركيا وحليا هي نك علي اه نك موسى سؤال شم نسوي دي هدي او امسيا هي انو كجواب كرو وحليا ريبلاي ريبلاي بولي هي ماركي ريبلاي كو دفتيت وما باهنيت ان تايتل كقرتي تايتل كو قري عنوانك وما باهني اقرت عنوانك نيم با قرتي سؤال شنيم با كيناي او جواب ادغو هدي اد وخو دانتو هدي اد قبت سؤال ش قوميد لمدن سو جواب تلاسوسي وها هبستي غرين تاس دوبليكيشن بين نقول نقونيسا سؤال ش ولا كير او قبات قبتا واحد سوقيسا ماركا جوابته لا بخي اسكسو ولا كسو جوابي دونا اما انا كجوابيا اما متعلمين تا يا قناعساتها فربضان ايه مودل كقلوتك كله ايه كتشوابي دونا صبر ايه لمرك انا تسوكتين هادك دقين قف والبا مودل كوحو قليا وقتك وفراقه هلو قف با صبحي قليا قف با قلبتي قليا قف با هبينكي قليا قف با لوا مالين قليين او مالين كلا قليا حرب وقفك ايه حلقو دونا مودل كينو صوق لو وحان سايد يكعو السما يا ولا ليال سي ان وقوذي كرنو inaan u kala faa'iideysano oo noo awoodi karno inaan noqono dad nool oo wax aqoontooda ama khibradooda soo bandhiga oo waxa weeye networking ama xiriirkooda kor u qaada waxaan ka codsanayaa maal walba 20 daqiiqo si moodalka maal walba 30 daqiiqo si 30 daqiiqo Facebook ayay kaaga baxdaa xogaaqadka igu culus iga raali ahaada waxaan rabaa inaan u jawaabo walaalkay Muuse dabadeed waxaan iri reply waa kaas qaanadiba ay soo baxday ciwaan halkan inaan qoro malihi sababtoo ah anuu su'aasha ma keenin nin baa keenay jawaabta aan bixinayaa jawaabtu waxaan leeyahay waxaad u baahan tahay meel ay ku gali karaan talaagadu farabadan maxay leekan kalluunka inuu qabo ku hayo u baahan yahay dabadeed waxaan leeyahay post walaalkay wuu jawaabay walaalkay wuu jawaabay qof walba idin kamid ah oo isle waxbaad ka bixin kartaa arintan ka jawaab walaal illa aamu sadaqnimay nagu tahay anuu ka aamu simaayo fikirkayga sheegaya adoo ka aamu si ditorrada kale iyo culumada kale iyo ganacsatada meesha ku jirta yeesanka amusin qof su'aalna soo weydiyay aan u jawaabno taasi waxay keenaysaa waxay xamaasad gelinaysaa aqoon iswaydaarsigeenu inuu kor u kaco waxaan ku noqonayaa qolkaygii guud en code ilaa 10ka code ilaa 10ka halkaas sida ku muuqato koonahaas waxaad haysataa website website kaaso in xoolahi Soomaali sharaxaad ka bixinaya wa hadda tarabta ku dhufo linkigu ku geenaya halkan waa hashtag oo tixtarka ganacsigu leeyahay waxaan ku ururin doonaa talooyin YouTube iyo macluumaad fara badan hadda waa ever laakiin mustaqbalka waxaan rajaynayaa inaad ugu tagi doontid in maqal muqaal iyo talooyin iyo macluumaad kala duwan oo waxa weey lagu ururiyo meeshaas code ila 10ka waxaan ku jiri doonaa inaan barano deexida isku jirka suuqgeynta ee isla markaasna aan barano erayada muhiimka ah isla markaasna in badan aan wax isku weydaarsano ama su'aalo isku weydiino ama cilmi iyo waxaan isugu sheegno qaarada aqoon isweydaarsiga markii la gaaro 11ka bisha waxaan noo furmi doonaa buug labaad oo wax soo saarka ah buug labaad
buuga saddexaad, buuga afaraad, iyo buuga shanaad, iyo gunaanudkaba waxay noo socon doonaan 1 Febraayo ilaa iyo 25 Febraayo ee sanadkan cusub. Haddaba buugga koowaad oo wax soo saarka ka hadlaayo oo isagu diyaar noqonaya inaad akhrisato 11 bisha labaad, waxaa lagaga baahan yahay inaad 11 bisha gasho ood click tiraahdo. Buuggan waa akhrisanayaa sidii buuggii hore qeexidda isku jirka suuqgeynta ka hadlayay. Fallaadhaas waan ka soconayaa. Slaydka koowaad ogow YouTube buu wataa, ha ilaawin YouTube-ka inaad daawato. 10 daqiiqo soconaya macluumaad badan baa ka helaysaa. Walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad si deggan u daawato si aad u fahanto waxa laga hadlayo, isla markaana aad u noqoto qof awoodi kara inuu aqoon isweydaarsiga ka qayb qaato. Dabadeedna waxaad ka soconaysaa fallaartaas, waxaad ka soconaysaa oo ka dhaqdhaqaaqaysaa fallaartaas, ama haddaad doonto waxa aad ka dhaqdhaqaaqaysa ood ka dooranaysaa bogga aad u baahan tahay qaanada yare bidixda oo ay ku taxan yihiin dhammaan bogogga uu ka kooban yahay buuggu. Boggaan doona halkan ayaan ka dooranayaa. Boggaan badeecadu ka hadlayaa, boggaan waa socdaa badeecadu ka hadlayaa, boggaan waa socdaa macnaheedu waxa weeye badeecadii baan weli ka hadlayaa, boggaan adeeggu ka hadlayaa, waa socdaa macnaheedu waxa weeye mowduucii wuu socdaa. Halkan qeexidda markii aan baratid qaanada ku xigta waa socdaa weeye, macnaheedu waxa weeye isla qeexiddii baan ka hadlaynaa. Qaanada saddexaad waxaad baran doontaa badeecada. Qaanada afaraad waa socdaa, badeecada barashadeedii baa socota macnaha. Qaanada shanaad waa socdaa, isla badeecadii baa laga hadlayaa. Qaanada lixaad waa socdaa, isla badeecadii baa laga hadlayaa. Qaanada toddobaad adeegaa laga hadlayaa. Qaanada siddeedaad waa socdaa, macnaha adeeggii unbaa laga hadlayaa, ilaa qaanada ugu dambeyso oo qaanada tobnaad ah. Fallaartaas waa ka soconaysaa ama halkaas ayaad ka dooranaysaa. Dan qaanada ugu dambeysa markaad taagan tahay, fallaartaas waa isbedelaysaa, kor ayuu u jeesanaysaa. Macnaheeduna waxa weeye haddaad arki doontaa meel aan kuu kaxeeyo male weeye. Fallaartu intay sidaas tahay hore waa u socon kartaa, laakiin fallaartu markay kor u jeesato macnaheeda waxay ku tusinaysaa beejkii ugu dambeeyay inaad joogtid. Halkan beejka ugu dambeeya waa beejka tobnaad, qasab maaha. Diyaarintii baan ku jiraa barnaamijka, buuggan wuxuu yeelan karaa 20 beej. Hadba beejka ugu dambeeya ee aad tagto fallaarta kor bay u jeesanaysaa. Raalli ahaada, xoogaa qadka ayaa igu culus. Waxay keenaysaa marka culays yar bay keenaysaa. Waa kaas beejka ugu dambeeya markaan joogo oo aan ka hadlayo weli wax soo saarka, fallaarta kor bay u jeesatay. Mar haddii kor u jeesata macnaha waxa weeye buuggan akhrintiisu waa dhamaysatay. Ku noqo gurigaagii, ku noqo. Mar haddii aan bartay buugga ka hadlaya wax soo saarka ama producti, afka qalaad waxaa lagu yidhaa producti, mar haddaan barta buugga waxaa ii furan inaan si toosa u aada qaanadii aqoon isweydaarsiga. Maxaa yeelay haddii aan buuggii dhammaystoon akhriyey, macluumaad baan soo helay, waxaan bartay, ama su-aalaan qabaa, waynaan galaa qolka aqoon isweydaarsiga. Sababtan u galaya waxay tahay, ama su-aal baan weydiinayaa qofka facilitatorka ah, waa aniga. Su-aashaas ma dhahayo hebelow waa maxay, ma dhahayo, caadi baan u jawaaba, caadi baan su-aasha usoo bandhigayaa. Su-aashan qabaan sheegayaa, waa laga soo jawaabi doonaa. Inaadan qof magacaabin waxay keenaysaa qof walba inuu kaaga jawaabo. Waana sida aan doonayno inaan aqoon isweydaarsiga ku samayno. Walaal, markaad su-aasha weydiinaysid ama na soo weydiinaysid, ha dhihin hebelow, ha dhihin macalin, ha dhihin wax kale, su-aashaada na weydii, anu su-aashaasan qabaadhe. Cinwaanka waxaad ku qoranaysaa mawduuca aad su-aasha naga weydiinaysid. Dabadeedna caloosha bogga waxaad ku qoraysaa su-aasha aad rabtid.
sidaan hore u soo aragnayba taasi waxay keenaysaa qof walbo qol kule ama qof walbo ka mid a kooxda moodhelka inay jawaab ku siiso halkaas oo aad ka hesho jawaabo kala duwan taasoo kuu fududaysa inaad si fiican u fahantid mowduuca ama su-aasha aad qabtay iga raalli ahaada internetka igu culus halkan si aad su-aal noo soo weydiiso ama aad waxa aad baratay aad dadka ula wadaagtid with excitement adigoo xamaasadaysan adigoo faraxsan waxaad leedahay add a new discussion topic qolkaani waa qolka aqoon isweydaarsiga mar walbo aad buuq akhriso waxaan kaaga baahanahay inaad waxaad fahantay walaalaha fahansiiso waad soo galaysaa ama qof su-aalna soo weydiiya ayaad ka jawaabaysaa ood leedahay walaal waxaasaan kugu dheerahay ama adigaa su-aalna weydiinaya ama wax aad baratay wax kugu soo dhacay baad noo sheegaysaa fikrad cusub waxaad leedahay add a new topic sidoo kale waxaad samayn kartaa walaalaha ee su-aalaha soo weydiiyey dhakhtarka ganacsiga ama qaybaha kala duwan ee dadka soo weydiiyey ayaad waxaad leedahay ayaad uga jawaabaysaa oo waxa aad ku dhaanto ayaad u sheegaysaa marka qolka aqoon isweydaarsiga shaqooyin badan baa ka dhacaya shaqooyinka ka dhacaya waxay tahay ama qof su-aal soo dhigay meesha ayaad uga jawaabaysaa ama adigaa su-aal dhigaya ama waxaa dadka aad dheertood faa'iidaysatay ayaad noo sheegaysaa tusaale ahaan su-aasha aad na weydiinayso wax soo saarka weye waxaad leedahay okay sideed ku dooran karaa okay tan waxaad tiraahdaa wax goobta ganacsigaba ka dhig goobta ganacsiga sideen ku dooran karaa okay dan su-aashii baa na soo weydiisay positive baa tiri farahaad ka soo qaaday waa na soo weydiisay su-aashii walaal haddaba qolka aqoon isweydaarsigu wuxuu ka mid yahay qolalka ugu muhiimsan waa meesha aad wax nagu soo weydiinaysid sidoo kale waa meesha aad ka helaysid jawaabtii waxa aadna weydiisay sidoo kale waa meesha loo baahan yahay haddii aad wax dhaanto walaalaha su-aalahana soo weydiiyey inaad u jawaabtid ood u sheegtid si asluubaysan waxa aad dhaanto maalin walba qolkaas waxaan kaaga baahanahay macmiil ama kaa codsanayaa mudana macmiil inaad soo gasho ood su-aalahana soo weydiisay jawaabahoodiis akhrisatid haddaad su-aalahana soo weydiisay ama walaalaha su-aalahiina soo weydiiyeen haddaad awoodi karta aad u jawaabto si arrintaas u dhacdo oo meeshaas falgal ama aqoon isweydaarsi u dhaco maalin walba fadlan waxaad siisaa 10 daqiiqo 20 daqiiqo waxaad awoodo waxaan ku noqonayaa isku jirka ama isku darka suuqgeynta oo ah gurigii muhiimka ahaa haddaba walaal waxaan kaa codsanayaa mar walboo aad qolkaaga soo gasho walaal waxaad gashaa ogeysiiska waxaad gashaa aqoon isweydaarsiga taa macnaheedu waxa weeye intaad ka maqnayd walaalaha waxaa suurtagala dadka soo qaybgalayaasha kale inay su-aalahana soo weydiiyeen dabadeedna su-aalahaas aad awoodi kartid inaad ka jawaabtid buuggii koowaad casharka bilaabanaya 11-ka ilaa 25-ta buuggii koowaad waa akhrisatay bandhig baa yaalla meeshan bandhigaa ku dhufo dooro buugga koowaad markaa akhrisato inaad dhammaysay waxaa ku caddaynaysa halkaas ayaa calaamad baa fuulaysa calaamadaas waxay ka dhigan tahay waa sax macnaheedu waxa weye buuggan waa akhrisato waa dhammaysay buugga labaad ayaad akhrisanaysaa halkan sidoo kale bandhig baa yaalla bandhiggaas click dheh soo dejiso akhriso waa soo dejisan kartaa buugga labaad waa goobta ganacsiga sidii kii hore ayaad u baranaysaa fallaarti baa ka soconaysaa waa akhrisanaysaa youtube ayuu leeyahay youtubekaad daawanaysaa markaad dhammayso fadlan si toosa aqoon isweydaarsiga u aad haddii su-aalo aad qabto su-aalana soo weydii
هدي عاد أرك تضد ولا لها أما أصحابته مودل ككوتشرته أو سؤال أنا سوي دي سي هذا إسلام ده وحبا كل أنتها وتشواب طب هذا بوجا كحجة قال أو أه قيمها بوجا آخري سيدكي هو رو آخري فلارت كسر يوتيوب أيو لي هاي يوتيوب أيو لي هاي يوتيوب أيو لي هاي يوتيوب أيو لي هاي يوتيوب كآخر صو مركع لما يسطو وحكوسو بحية وحكوسو بحية وحكوسو بحية وحكوسو بحية وحكوسو بحية إن على مدرس على مدرس وحي كده جنت هاي إن هدي على كوروي هاي إن لما يسي بوجاس ده بدل مركع لما يسو أقول سويدار سجى تك أقول سويدار سجى هذا سؤال قبته سؤاله سو كوسا بسن موضوع عصو آخر سي نويدي هدي على أركتو dad walaalaha ama asxaabtaada oo su'aalaha soo weydiinay u jawaab si asluubaysan oo fiican walaal dabadeed ugu dambeyntii waxaad akhrisan doontaa gunaanadka buug walba aad dhamayso halkaas calaamad sax ah ayaa arkaysaa saxdaas waxay tilmaamaysaa macnaheedu waxa weeye waad dhamaysay bandhigga markaad dejisato halka calaamada saxda ku dhufaa adigu adigaa ku dhufanaya qolkan قول كان وح كفرن إن الكليك تراهضه وح ويا لا إن بوكسية عن يدين وكان دوينهين بوكس كان دبع دبع ده يكون وريكسن تهاي صح ما فوليسه إلا على آخرسه بوجاس على آخرسه مركا بوجات آخرسه أو أب جودا جشوت لما يسه أي صح ما فوليسه بوكس كي سجو وريكسن وعند دبع دبع ده هين صح لا هذا صار كله سلكناه كله oo erayada ah saxda waa saari kartaa waa erayada waa aqoon iswadaasiga saxda waa saari kartaa laakiin aqoon iswadaasiga meelaad ka dhammaanaysa maaha uma baahnid iska saar sax haddaad saartii haddii kale dhib ma laha laakiin ogow meeshaan ilaa koorsku ka dhammaado waad ku soo noqnoqonaysaa saxdaas waxay muujinaysaa aad saartay inaad gashay oo aad ka qayb qaadatay laakiin maadaama aad waxa weeye aadan ka dhammaanayn uma baahnid inaad saarto haddaad saarto saxdana dhib ma laha labada bokis farqiga u dhexeeya wuxuu yahay boga dhibicda ee ku wareegsan tahay saxda ma fuulayso calaamada saxda ma fuulayso ilaa aad akhriso ama aad barato bokiskaas ama casharkaas kasoo qaad qeexida isku jirka soo geynta waxay sax fuulaysaa markii aad gosho buugga ood soo dhamaysa sax baa fuulaysa wax soo saarka لطلط أما دبع دبع ويا علامته صحه ما فورة يسوع إلا عاد بوج بوج إنتاج شيت عاد لما يسوع آخر ستيت ولا ليال مرة بعد بوج آخر يسوع قط لما يسوع وحنا كعد سنة أنا أقول سوي داس تجت مادة إسلام كان أما سؤالنا سوي دي ست أما سؤالها لسوي دي تختار كجناح سجا أتكجوابته أدو واحد كم تهي تخاطر تجناح سجا كلما عاد ليه تهي قل مودل كأه walaal ugu dambeyntii waxaan ka rabaa qof walba in ka mid ah u kuurgelida ugu dambeysa u kuurgelida ugu dambeysa ama u kuurgelida dambe waxa weeye waa positive testing waad ku dhufanaysaa waad galaysaa markaad gasho waxaad raacaysaa tallaabooyinkii aad raacday ama tallaabooyinkii aad qaaday u kuurgelidii hore dhowr su'aal ayaa lagu weydiinayaa su'aalahaas jawaabuhu waa diyaarsan yihiin haa maya ayaad ku jawaabaysaa waqti badan kaa qaadan mayso waa muhiim arrintaa waxay muhiim u tahay waxaan rabnaa inaan ogaano heerka uu gaarsiisan yahay fahanka aad fahantay casharkaa soo qaadatay marka walaal waxaan kaa codsanayaa inaad haddii alla kuu roon yahay halkaas aad waxa weeye ka jawaabta su'aalaha attamtiga isku day attamti halkan waxa weeye mid ii socday ayaan bilaabayaa oo aan ka baxay kal hore idan attamti quiz baa leedahay oo macnaheedu yahay tijaabada isku day waa ku dhufanaysaa meeshaas attamti quiz waa kuu soo baxaysa adiga waxaad ku dhufanaysaa waxaa kuu soo baxay su'aashii jawaabtii waa bixinaysaa waxaad leedahay ka soco
وكتشوالي معناها سؤاش اللي بعد بكوسو بحيسة كسحو سؤاش سدحان بكوسو بحيسة كسحو إلا سؤاش وجودا بيسة أتكتكتو سؤاش اللي بعد واكنا وحلي له كسحو معنيه دوحة وي وكتشوالي كسحو وي وكتشوالي كسحو ولا وحن كاعد سنة يا وحن كاعد سنة يا إن أكون جليدا دبسة ميسيت محاي هلي أكون جليدا دمبي وحيكوف ضدين الساعة عشر كا سؤال شنو كله وملها بنام بوحي وحاوي ملها بنام بوحي تنوح وحاوي فرن يبين بين بان لي هاي وحن لي كسعه كسعه يان لي هاي وحاوي سؤال شيء حكتو جيني يا وكتشوا بيا كسع عن لي هاي إلا سؤال شو قدام بيسا مركز سؤال شو قدام بيسا عن كتشوا بوا وحو إلي هاي فينيش دون وحن كل فنيا فينيش ومعنيه دو تهي وارميه ده بدي ده درجة كسينا يا فينش مركز ترهديد درجة كسينا يا ووحل غر راح يستو بقول كيو بقولنا كينتو هدي كويسكو وبقول كيو بقول خصو بندقو أنا جو أركيا تام عنيه دو حوي ورالك موسى أما ورالك علي بوتان سيف عن يو فهمي كورسلاس سيف عن أيو نوع شقي نتيجة على إذا أنا جه المعركة كرتوا وحبها كول ولين هل كان سؤالا وحد دوران كرتا لور جوابه سؤال بالويدي هذا بجوابتي لما أنت عم با كا كا لبلا سان دورت أنا كو طب ده دوحان ليه هاي كا لبلا دونت دوران إيشا لبلا دونت أي دوران إيشا حربة تهاي according to أقنت هذا عشر كسوء آخر سطعي هذا سحرنا وكوس حياة هذا غلطنا وكاقل ضياع وأتميتن ووحر اللود دياريي قد كأقول علوس مضيع يمضنيا يمروين فضلا كره على هذا قد كأيا يقول علوس قد كأقول علوس أوجد وحوي مبوب سين كره سؤال عشان أمدو قدام بيساع وابن يفهم أنا وحن ليه وابن دنو حن ليه لا ميستر فينيش فينيش moodalku waa nidaam ama website casri ah weeye halkaan laba option ba haysta inta su'aal ka jawaabtay tan waa ka jawaabtay tan kama aad jawaabin ana ka soo tagay kama aan jawaabin waa sax haddana ka jawaabin kama aad jawaabin ku leeyahay tan waa ka jawaabtay tan waa ka jawaabtay tan waa ka jawaabtay hadii aad rabto jawaabti ina ku laabato waxa leedahay return to attempt ku noqo su'aalihi wuu kugu celinaya hadii aad rabto inaad gudbiso oo aad tiraahdo waa dhameeyana finish waad leedahay digniin buu ku siinayaa xaqiijin haddaad mar gudbiso aad tiraahdid gudbi ma awoodi doontid inaad jawaabahaaga wax ka bedeshid waxaad samayn kartaa inaad gudbiso iyo inaad ka noqoto haddaad ka noqoto waxaad awood u leedahay inaad ku laabato jawaabihii oo aad wax ka bedbedesho haddii aad ay kaaga dhantahay ood ka qanacsan tahayna submit de marka submit tiraahdo وكوسو صار يا درتشو درتشنا وحوي سؤالات كشقي سي انت صحي انت قرار ديبا وكوسو صار يا وكاس وحكوسيه بقول كي والله باتن معنى هذا وحوي بقول طبعا كي درتشنا طبعا بقولك صحيح لب بند يا كينتي ولا الأجو واحد أودي كرتا إن كل عبطه هاي سئل كان بين وحوي هل كان وماشي عدو حكبر نيسو سؤال والبوت قال ده وكو صدق يا يا جوابتي ده سؤال والبوت صح ده حتى جوابتي ده كسينا يا هل كان برو سؤالها لغويدية اسم السؤال هاس أمبا لغويديني هدا كل عبطو ده بدينا فينيش ده هدي أدوني سينا كل عبطو فرصة بعد هاي ستاع إلا صدح فرصلو أيا لغوسيي صدح لا فرصلو هدي كعبا ماتو أغو ما أودي كرتين إنا ديب كل عبطو إنا سؤالها كشقيسو صدح لا فرصلو ساد وقف فائدي ستو برا مركه هوري سؤالها أتقرضي سحدو ده سؤالها أتقرضي سحدو ده مركه برتو أيد أودي كرتا إن المرة بعد كل لبتو أتسحدو سأله هي شو بقول كيو بقول هذا بقول كيو بلوات من كيني no problem فرصة كلا أيان هيستا فرصة عن هيستا وحيت هاي وصدح فرصة له وكل لبان كرا مرة بعد مر صدح عنه وكل لبان كرا لكن مر أفرادكم الله بان كرو رأي هذا قد كأي يقول علوس
ولا يا كرالة هذا قد كأي عروس هذا وانكبح يا ميشان أو واحد تجا يا ميل ميشا سو أن أقول له يا هنا كلابته كشقين تسأله رأتمتي وحلا يا رأتمتي وتاه رأتمتي رأتمتي معناه ذو حوية مر لبعض أيام سؤالها كجوابية وعيل قبعة بقولك والله بتم بانكينه وما بهني هدان دون ينا كل عبت هالكاسة كله فنيا هديك له قولك يا أيام كل عبنا يا جواب تاس أما نتيجة هذا أنا جا يا هلايا عد كلا أكورس كجرتو هليسة وأنا أنا جا هي مجرتو وقدام بينك ولا روح كعب سنة يا إن هديك عاوزه كرسوين كمستقبلك أسلي هذا هاي وأدوبه أنت هاي هالكا وح كله فنيا دورشة كرسوين كعصب كرسوين كعصب دورشة إن قاندا كويسكو صحبا كوف ولا سمع كذا جوابته دورشة كورسوين كعصب وحنا ليه هاي وحوي هل كان وكورس لقى شقي إن هذا بوا حن سمعنا يا وحير إجر على هذا إن كورسنا يا مرة بعد أنو نشي قرينا يا على هذا سيانو أودي كرو إن أدورته قيبتن أن كتر وقيبتن أدمنك وحان أنت بدأ أن سمعني حتى وحان سمعني أم بهنيت أم بهنيت إن أركتيت وحان حتى سمعني ولا أم بهنيت إن أركتو ولا الإجراء اللي هو هل كان وحير بوقت يربي إجقاعدة تي كورسوين كان ماشان أقدام بيا كورسوين كأح ليس بقوس صباحية قل كان عن كتير نوا قل كأدمن ك ليس در بقوس صباحية ليس كاسوح ويه ما دوين كديار كأح ما دوين كاس هل كان وحوي ولا جشقيه ووح لا جشقيه maadooyinkaas ayaa dooranaysa balse qolkan aan u arki karno si aan u arki karno meel kale ayaan ka soo galayaa maadooyinkan dooranayo iga raali ahaada waxa hadda aan sameynayo uma baahnid inaad samaysid adigu laakiin bas waxaad u baahan tahay inaad doorato كورسوينكا عدس ليه ده هاي وقو أنفع عيام ليس كان واحد كدوران دونتا كورسوينكا عدس ليه ده هاي وقو أنفع عيام قد كنا وقو علوسي هاي هل كان نماشا عن كجرو وقيبتي أدمنكا سيدا أدو أركيسو وحان دورانا يا هدبا وحان دورانا يا هدبا معميلكا قد كم عميل كان قال يا وحن رجينا يا هالكاس إن أنا أركي دونه أما أن دورن دونه كورسوينكا قد كم عميل كان قالي هل كان وماش عن كورس ذاك دورنا يو وحن سمينا يا ولا لي الإجراء اللي هذا دورشة كورسوينكو والليس دير ليس كدير بهلي كرو إلا أن كبح أدمنك أيان كبح يا هذا وحن هذا يا علي بوتان علي بوتان أيان آذي ياه
علي بوتان أيان آذية علمي كواكب حي علي بوتان بن آذية هدوا إن علي بوتان هدان آذو أكتف ماها وحيا شال هذا وكب حيا حكب حيا أوكي أدمنك وكب حي علي بوتان بن كتشرة علي بوتان يرى هذا كورسلو وحيران تهي على بوتان مجلي كرو سي انو جلي كرو ريستركشن كاين كقاضي وحير بن ادمن ككلا بنيا يدو القاضو وحن ربا ان كتسو كورسلا سقاب كلو دورنيه بس دبديدنا 10 كيني هلكاس نوغو ايغي هي او وا غبغبو ماركاس وا نو غبغبي سن هي ريستركشن كان سارن ايان كقاضي دبديد على بوتان وحو أودي دونا إنه ما ركتها يدورته قرصة restriction كأيان كقاضية أما حنباد سارب ما كقاضية تبدأنا على بوتان وحو نغن دونا نين أودة إنه كورسو ينك دورته أدونا واحد أركيسا سيدا كورسو ينك الله دورته restriction كي وانك قاضي يا هل دقيقة وي بس هل دقيقة وي انتو ايسو كعيو restriction كا restriction كا سانك قاضي يا بس restriction كا سانك قاضي يا مركان restriction كان كقاضو علي بوتان وحو أودي دونا هدو الله يراهدو إنو دورتا كورسو ينكو ربو إن وحان لايه هاي ديليت واتر تري قول كان أدبين كان وافارو چنا يا وحان لايه مركة سيف أن ريتان وكل فانا يا إن restriction كوا كقاضي هدان restriction كقاضنا أدمن كان كبا حيا مركا أدمن كان وكبا حيا كبا حقوبتا تبدي علي بوتان علي بوتان وحن نقونا ينن أودا مركا إنه قاله هالكاس علي بوتان قال كان يسوي كل ديسة كبح أو صقل سيادو أودي كرتيد إن عاد كشقيسيد علي بوتان معميل بس وير كيسي وكم قليا وقليا علي بوتان قول كيسو قليا سيدا سادو قليسا مضانا معميل قول كاغا باسويت كاغي ايو يوسر نيم كاغا استعمالي سا اقرها هذا قد كايا اسكا عروس سيدا يدبا قد كايا عروس علي بوتان قول كي سيوان صوغ غلي كورس ديوان غلي يا ماشا او قدن بيس او اح دورا شرا هل كاس وان كلو فانا يا مركي ان انت كالو دن صوغ دم ايو كورسو ينكو عصوب ليس كوا كنا ولا الوحن كاعو سانا يا ماسيج كامر البو اركي دون تا اوكي اسكده كورسو ينكا اسليل هاي كتشواب كورسو ينكا اسليل هاي واقو منفع يان كدورو دبدينا سيف ده جواب تواهلية كورسوين كاس ايان مستقبل كا ايدين ديارين دونا مدن ايان يمروين عشر كينا او اه موضل كا سيدا دي سيود ديوان قليو سيدا وحلوغو برتو انتاس ايان كسو كوبيا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بغولكي وبغلوحان اذا كغم هاد علينا ايان
وقتك أتسيسين إن هداوتان يوتيوب كان وحان إذا كعصنا يوحي سؤالات قبتان ولا الوحد إيسو دكتاه أكون سوي درسيقة وحان رجيني تليفن نضع دي غلسو حريريس أم إيميل كان دي غلسو حريريسو وحاد كهليسا أغيسينتا والسلام عليكم ورحمة الله والبركاته.